magaaladani Mombasa ayaa waxa isugu soo baxay xafiiska hay'adda doodaha xuquuqda aadamaha ee halka Afrika qoysas ay ka maqan yihiin ALCO-da kuna tuhmaya inay ka dambeeyeen xiradooda laamaha amaanka halka ay cirbi jaan dhigeenna aan ilaahay haatan la ogeyn. Qoyska Abshir Gaalo Cali oo sannadii 2021 qoyskiisa dad ay ku tilmaameen ay ahaayeen ciidamada amaanka oo ay kasoo qabteen deegaanka Kunda oo ka tirsan ismuul gobolka Kwale kadibna markii dambe ay keeneen xaafadooda oo ku taala deegaanka Majengo ee magaalada Mombasa sida ay ka warbixinayso xaaladdu sida ay ahayd habeenkaasi hooyadiisa. Magacaydu waa Dahaba Xasan, waxaan deganahay xaafadda Majengo. Habeen Ali imaaday habeen 3:30 yaali imaaday wiilkayga la qaaday. Wiilka waxay qaadeen 7 saac maalinnimo meel ayaga cunto ka cunayeen, hotel bay ka qaadeen. Habeen 3:30 bay ii keeneen. Waxay weydiiyeen nin ma aragtay aniga aqoonin oo magaciisa la dhaho Rama, ay weydiiyeen Rama ma aqaanaan ku iri. Markay guriga ma baarteen maxay sameeyeen? Wiilka weydiiyeen, wiilki markuu baabuurka ka qayli waxay dhaheen anaga guriga aan baari rabnaa. Gurigii baaraan dhahay guriga buu la baaray, waxba way ka waayeen. Marka wiilkii ay ila qabsadeen anina waxaan iri wiilki intee u wadiin Ramaan rabnaa, haddeen Rama helno annaga wiilkaad waa daynaynaa. Ilaa markaas, ilaa daqiiqadaas waxaan warkahayo maale wiilku sidiis wiigaga maqan yahay, ilmihii way weydinayeen, abtiyaashiis way weydinayeen. Waana wiil yar oo asaga naftiisba ogoon waaye wiilkayga, wiil ogoon oo war 23 jira, wiil yar waaye. Waifo dowladda waxaan ka codsanayaa ma aragtay gargaar dhaqsi ah, wax walaalo baarlamaanku ku jira walaalahay kulli waan ka codsanayaa insha allah, waan rabaa inaa lii soo celiyo wiilkayga. Qayladahanta qoysaskan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha dalka Dr. William Samoei Ruto oo xarunta madaxtooyada u kulanqula yeeshay maalintii Isniinta ahayd guddi ka tirsan laamaha ammaanka, iyadoona arrimaha ugu badan ee laga hadlayay ka mid ahayn dadkii hore loo waayay iyo xogtooda. Waatan hooyo Dahaba Xasan oo ku baaqaysa madaxda dowladda ugu sarreysa inay gacan ka geystaan sidii wiilkeedu qoyskooda dib loo midoobi lahaa. Maxamed Aamiin, insha allah waxaan ka codsanaynaa annagoo dad muslun oo adoo muslun ilaahay meeshii jagadaas ku siiyey ilaahay kugu gargaaro in adigana oo noo samayso qofkaas noo soo bixisaan rabnaa. Waxay intaanu muslun ay kulligooda dadkooda waa maqan yihiin. Hay'adda xuquuqda insaanka ee haga Afrika ayaa waxa ay sheegtay tan iyo sanadii 2019 muddo 3 sano in laga waayay gobolkan xeebta 235 qof, sida uu sheegay Shabeta Matias oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay'adda xuquuqda insaanka ee haga Afrika. Walipotea kimabavu katika sehemu hii ya Coast Region. We want to confirm kwamba we have over 235 cases za watu ambao wameuliwa na wengine wamepotezwa kimabavu. Kesi hizi ni kesi za miaka mitatu iliyopita, na kulingana na vile mambo yanavyokwenda tunaona ya kwamba kuna matumaini, haswa baada ya kuvunjwa kwa special unit ile ya DCI. Na kile tumekuja tu kusema ni kwamba tunaomba serikali iingilie kati sasa masuala ya wale ambao wamepotea. Kuna baadhi ya familia nyingi sana wamepoteza watu wao kupitia njia ya kiholela. Qoyskan ayaa waxay ka mid yihiin 20 qoys oo isugu soo baxay maanta halkan si ay u dalbadaan xuquuqda wiilkooda oo wiilka maqan Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star magaalada Mombasa.